waada warki saab tv aniga oo cali fahd ayaa caawa warka idinla socosiin doona qodobada warkeena caawa ugu waaweyn ee aad daawan doontaana waxay kala yihiin dowladda maraykanka ayaa markii ugu horeysay taageero u muujisay xidhiirka cusub ee dhex maray somaliland iyo taiwan halka xukuumadahaasina ay ku bogaadiyeen mowqifka ay qaadatay xukuumadda washington shirkii la filayay inuu madaxweynayaasha maamul goboleedyada soomaaliya uga furmo magaalada dhuusamareeb ayaa la sheegayaa inuu baaqday wasiir ka tirsan maamulada ka jira soomaaliya ayaa xilkiisii ku waayay kadib markii uu xantay madaxweynihiisa xukuumadda itoobiya ayaa markii ugu horreysay soo bandhigtay magacyada raggii ka dambeeyey dilkii fannaan dhowaan lagu kharajiyey magaalada addis ababa ee caasimadda dalka itoobiya kaasi oo ay ka dhasheen dhacdooyin badan oo khasaaro badan geystay dowladda imaaraadka carabta ayaa ganacsade lagu eedaynayo inuu lacag badan ka dhacay maraykanka u gacan gelisay f b i da maraykanka dowladda kenyana waxa ay soo rogtay sharciyo cusub oo lamaanayaasha faraya inay iska gursan karaan khadka internetka inta uu jiro xanuunka covid sagaal iyo toban qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warkeenna habeennimo xukuumadaha somaliland iyo taiwan ayaa soo dhoweeyey taageerada uu waddanka maraykanku u muujiyey xidhiirkii dhex maray labadaasi dal maraykanku wuxuu taageero u muujiyey xidhiir cusub oo dhowaan u bilaabmay somaliland iyo jasiiradda taiwan waana markii ugu horreysay ee uu arrintan ka hadlo qoraal ka soo baxay golaha ammaanka qaranka ee aqalka cad ayaa lagu sheegay in wax weyn ay tahay in taiwan ay hesho xulafo kale waa wax weyn inaanu aragna taiwan oo kor u qaadaysa xidhiirkeeda bariga qaaradda afrika xilli aad loogu baahan yahay taiwan waa saaxiib aan leenahay oo aan iska kaashanno arrimaha caafimaadka waxbarashada caawimaadda farsamo iyo arrimo kale oo badan ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay aqalka cad ee maraykanka looga arrimiyo tallaabada xukuumadda washington ayaa mar kale wiiqi karta xidhiirka ka dhexeeyay xukuumadda beijing oo marar badan oo hore ay isku qabteen arrinta taiwan maraykanka ayaa taageero siiyey jasiiradda aan aqoonsiga haysan balse dhaqaalaha leh ee taiwan taas oo keentay in shiinuhu uu si weyn uga biyadiido taageerada maraykanka oo uu arko faragelin dhulkiisa uu ku sameeyey shiinuhu weli kamu hadal arrintan dadka waxfalanqeeya waxay tilmaamayaan in siyaasadda maraykanka ee soomaaliya aanay u janjeerin gooniisutaagga somalilan balse taageerada maraykanka ay dabada ka riixayso xidhiirka ay wadaagaan taiwan iyo xidhiirka uu la leeyahay shiinaha oo meel aan wanaagsanayn maraya iminka somalilan iyo taiwan waxay isu magacaabeen wakiilo kala mateli doona labada dowladood iyagoo xidhiir diblomaasiyadood oo cusub abuuray xidhiirkooda ayaa yeeshay saameyn siyaasadeed iyadoo ay ka shireen dowladaha shiinaha iyo soomaaliya oo ka cadhooday iskaashigooda cusub isla markaana qaba in dhulkooda ay ka tirsan yihiin khadar heybe saab t v dowladda kenyana waxa ay soo rogtay sharci cusub oo lamaanayaasha doonaya inay isguursadaan u saamaxaya inay iska mehersadaan dhinaca khadka internetka warbixin umuurtaasi la xidhiidha wariyahayga maxamed cabdi boosh ayaa inoo diyaariyey kenya ayaa bilowday adeega guurka ee khadka internetka si wax looga qabto faafitaanka cudurka coronavirus iyadoo dadku aanay tegi doonin aqalka sheeriya hawl winie guuchu oo xogeeyaha xafiiska diiwaangelinta guurka ee kenya ayaa waxay sheegtay in lamaanayaasha isguursanaya ay iska diiwaangelin doonaan mareegta citizen portal waxaana ay sheegtay inaan la iska diiwaangelin doonin xarunta guurka ee sheria house iyadoo adeega lagu fulin doono habka onlineka xafiiska adeega guurka ayaa shaqadiisa hakad la geliyey bishii may iyadoo laga taxadirayay cudurka covid sagaal iyo toban
لكن وحل سيو وداي أديجدا كورنتيانو دلاعين كوفر سجالية طبعاً شريعة هوس وحل جد وان جرين شري أفر بقول مركا جور كاي تردي سوها سيسو هل كان مركا تردو أي بدن تهينا أي جاري شرتي لا ليح بقول براها أغسطس ديسمبر لكن حرونتا يا لحري بشي مي وحنا هكذا جلاي لبكون شم بقول يكوب يكون تنجور سداي شيجان سراكيشو markii xayiraada la khafiifiyay bartamihii bishii May 1804 tanguur oo madani ayaa dhacay taasoo caqabad ku noqotay xafiiska diwaan gelinta 700 oo qof ayaa iyagu dib u dhigtay guurkooda dadka isguursaday ayaa la faray inay iska diwaan geliyaan mareegta e-citizen portal waxaana bixin doonaan lacagta diwaan gelinta sida ay sheegtay Mrs. Guchu oo ah hoggaamiyaha xafiiska Sheria House ee guurka كوبي لباتن مال مودا يا لوق ابتاي لما نياشو ينا يسود ديوان جريا ميد كميدا براياشا سرسرة اي وحكرديغا چامعة دا تشيكتشيغا اي مغالا دا تشيكتشيغا كو تالا ايا ساب تيفيو غور بحيي اي حالا دي ودن بيسي اي ودن كا ايتو بيا قوليد علي ابراهيم الكعاسي ايا ور كاسي نو ايغا يا ميد كميدا قوييهان كا دولو ديغان كا سومالي دا ايتو بيا احنا براياشا چامعة دا تشيكتشيغا اي دولو ديغان كا سومالي دا ايتو بيا محمود سيغد معلن ايام مانتا ورئيس غارة وكسيني هوتيل بوخ اي مغالادة انجيبلي تلفشيغان عالم غيساب وحاوكاها اللي سياسة دقاسن اي كتاغن دالك ايتوبيا اي مدوين كودن بيه هالكاسي مدارادة كرد عيان سلامركاسينا اي دولودة ايتوبيا حردي قيبا كاميدا انترنتكا تاسيو صوبتاي لمشادة انك بادن لاو بقلو روح هاتبا اقو يهن محمود سيغد معلن او اريمهاسي كهاليا ايا وحاو يري ورين وحال الدلي فنان عانه او قوميد اورمدا كسو جيدا او حجاله هنديس ليرادو فنان كاسو كسو قيب قاتاي هلغنكي اورمدا اي قيرادا داد كو واوينا كاميد كها هدان سي غار او سيغنا وحو اها فنان كليا دلكا غوديسا كو هيساي وها خيلغي تي بيلف ام نظامكي هورو جيري وها فنان كامر انتا لا دلين كورنا وريسي بو بخيي 7 بري كور انتا لا بخين اريما بدن او حساسيه او اريمها تالوي كلا دمي بو كادلي een qoomiyada een oo ahmaarada minilik oo kale inuu een dabeer ku yimid Itoobiya markuu soo galay ee oramada markuu soo galay uu ka hadlay faraskan uu saarayay in oramay ka soo xaday uu ka hadlay arrimaha xasaasiga soo ka hadlay dhimashadiisa isku beeganta oo qoomiyadaha ahmaarada inta badan la xiriira arintaas ka keenta markaa inay kacdoono qulqulatooyin badan rashbada badan yimaadaan waxyaalaha si guud u dhacdan soo koobno ugu horeyn dawladda horta saxaafadeed kala duwan bay soo saartay ilaa 6 jeer war saxaafadeed dawladda soo saartay waxa ugu muhiimsana inay qulqulatooyinka ama rashbadaha ama dadkii dhintay oo ilaa hadda 239 qof ah intay xaqiijiyeen iyagu gaaraya inay ku eedeenayaan Jawhar Maxamed iyo kooxdiisa waxa lagu eedeeyay inay meedka dhexda u galeen meedka waxa la isku qabsaday fanaanka in lagu aaso amba adsaba marka iyaguna waxay leeyihiin sida dawladda sheegayso dhexda u galeen kadib isku hormaad ba dhacay ciidan ba ku dhintay laftiisa oo dadka markaa sheegayna laftiisa ciidan ba qayb ka war saxaafadda soo saaray waxa ku sheegan inay rabeen Jawhar Maxamed iyo kooxdiisa inay fuliyaan dil lamida dilkii sanadkii hore Itoobiya ka dhacay ciidamada Itoobiya saraakiisha taliyaha Itoobiya iyo lagu dilay madaxdi deegaanka xamaarada ka soo jeeday waxa kale iyaduna markaa waxa inta ka dambeeyay la xiray siyaasiyiintii ay ka mid ahaayeen Jawhar Maxamed iyo Baqala Garba iyo siyaasiin kale oo awta badan ba la xiray gudaan xariga guud ee Itoobiya toddobaadkan markaa la isku geeyay la xalay intu dambeysay 4700 qof ba ayaa xiran dhimashada guudna waxay maraysaa 239 qof ay maraysaa markaan eegno Abi Axmedna 3 jeer ba hadlay toddobaadkan inta dhacdooyinku dhaceen go'aan cad buu qaatay go'aankiisaas inta badan hanjabaaday u badnaayeen wuxuu sheegay in hadda kadib aan loo dulqaadan doonin arrimaha noocan ah ee soo noqnoqday waxaad eegi karaysaa yacni go'aanka horta xukuumadda ka tagay dalkaas eegi karaysaa deegaanka oramada laftiisu darad go'aan buu soo saaray 3 go'aan bay ugu laftiisu soo saareen oo sidaad ogtihiin Jawhar Maxamed madama waa qeyrada hoggaamiyahoodii maamul badan baa ku xidhnaa oo xitaa wasiirka gashaandhig ugu horreeyay lama magarsa dadkii noocaas ah waxay lama ka qoraal dadban wax soo saarin ay leeyihiin maamulka heerarka ugu hooseeya ilaa ka ugu sareeya maamulka la shaqeeyay inta laba laga qaado waana lagu bilaabtay oo shalay shashamane iyo magaalooyin badan oo rashbada ka dhaceen baa maamuladoodii la xiray waxa kale iyadana toddobaadkan dhacay kacdoono oramada ay gudaha ka sameeyeen dalka taalooyin badan baa la burburiyay magaalooyin badan baa burburay oo ka mid ah magaalada gabigeeduba ku dhawaad ilaa 6 hotel ku yaaleen oo shashamane la yiraahdo ayaa hal mar dhulka la sameeyay magaaladaas magaalada hantideeda dibankeega doona sabab kana ay guraagada qoomiyadda leedahay ahmaarada u badnaa shashamane kaliya ma aha Zuwaib ayaduna ka mid ah harar oo kala ka mid ah meelaha taalooyinka laga burburiyay iyaduna taalooyinkii ninkaasi ka sii hadlayay ee qoomiyadaha ahmaarada madan boqort saldanadaha u badan Itoobiya soo mareen ayaa dhamaantood iyagana toddobaadkan burburay commission ka xuquuqul saanka qaramada midoobay baa isna shalay ka hadlay xaaladda Itoobiya
waxa kale iyaguna jirta tigreegii dawladda federaalka shalay iyaguna eedeeyay isku jeediyay tigreeg waxa ku eedeenayaan leeyin dilkan waxa ka dambeysa dawladda dhexe dawladda tigreeg maadaama go'doon ku jiraan waa sida maamul goboleed Soomaaliya ku xusan kareysaan een xogaa waa maamul gooni oo laba sano ma fargeliyabi gooni u taageen iyagaana soo maamulay dalka inta wax ka dambeeyay maqal isku urursadeen marka ayagu waxay leeyihiin si uu biyaha arintii soo qariyo ayuu dilka u sameeyay war saxafadeed soo saareen een sidaan soo sheegnay een magaalooyin baa la gubay axmaar badan baa la barakiciyay een dawladdu laakiin shalay maanta wax sheegtay in arintu daraad shalay wax sheegtay in arintu degantay isla markaana dadka dib u dajin loo sameyn doono imika fanaankan oromiye imika la dilay ka wax inta laga yimaado bal xaaladda qallaasaha ka taagan Ethiopia ma la oran karaa wax la xidhiidhaa wabiga Niilka isku hayaan Masar iyo Ethiopia anigu aan ahaanayn aaminsanahay afar arrimood bay salka ku hayaan marka la eego saad sheegtay xiisadan wabiga masaarida iyo culayska Ethiopia ka haysta reer galbeedka siyaasadda arrimaha dibadda marka la eegno way qayb ka noqon karayaan sababta uga noqon karayaan ma ku sheegay wada hadal la socday in badan kale television sub tv laftiisu waa wareysiyo laba jeer hore waan kaga hadalay wada hadalada socday Mareykanka garwadeen ka ahaa bangiga adduunka ku jiray ee qasnada dhexe Mareykanka ku jirtay ee masaarida ku jirtay Suudaan ku jirtay Ethiopia iskaga baxday ugu gacsayday kadib Ethiopia waxa sheegtay in biyaha buuxin doonto masaarida Mareykanka war saxafadeed soo saaray waxa sheegay in buuxin karin ma buuxin kartid oo buuxin kartaa arintu taagnay iyadoo halka taagan oo Suudaan markii hore la safatay masaarida hadana dib u laba noqotay Ethiopia la safatay ayay xiisada aad u sii laba kacday Ethiopia markii tirwaan buuxinay buuxintu waxa ku ekayd dadka soo dhaafay imka muddo la rabin la buuxiyo biyaha dhacdada markaa buuxinta xilligeedii iyo dhacdadana isku beegmay waxa kale oo iyadana isku beegmay markii Ethiopia war saxafadeed soo saartay waxa sheegtay in ay arinta ka dambeeyeen xoogag gudaha oo kaashanaya xoogag cadaw dibadda ah oo Ethiopia qalaas ku ah marka arabkan aad ugu adkaynaysay Ethiopia inta badan cadawga marka masaarid oo meena toos u oran muyaane cadawga dibadda ah ee ay sheegayaan xoogan gudaha ay caawinayeen inta badan dadka siyaasada falaqay waxa arintaas u sabaynay marka arinta biyuhu arin sahlan maaha gulid Cali Ibrahim Kacse Sub TV Gibli ururka gaarodi oo kamida ururada horumarinta arrimaha bulshada ee Soomaaliland ka shaqeeya ayaa deegaanka Maxamed Daawud ka dhagax dhigay ceelbiyood cusub oo halkaas laga hirgelin doono waa munaasabad lagu dhagax dhigayay dhameystirka hirgelinta dhambiyood cusub oo laga hirgeliyay magaalada Maxamed Daawud oo ka tirsan degmada Sabawanaag ee gobolka Murudi Jeex hirgelinta saadaasha iyo qorshaha dhaamkani ayaa waxa lahaa ururka gaarodi oo kaashanaya dadka ka soo jeeda deegaankani munaasabadani oo ka dhacday isla magaaladaasi ayaa waxa ka soo qayb galay bulsho meelo kala duwan uga yimi munaasabadani ugu horreyntii waxa munaasabadaasi hadal ka jeediyay mas-uuliyiinta ugu sarreeya ururka gaarodi iyo mas-uuliyiinta ururka ay ku bohoobeen dadka deegaankani Maxamed Daawud ka soo jeeda hadaan nahay gaarodi dhexdiisa iyo hadaan nahay gudida fulinta iyo hadaanu nahay haday yihiin labada gudi ee Maxamed Daawud intuba wax ilaa 100 meetin wax ku dhow ayay ka galeen inay suurto galo baligan oo inta awooda inta laag bay geliyeen waxaynaanu ku dadaalaynaa inaanu baliga ilaashano ilaanu aragno baligii biyaha laga cabayo kulli wali hayaankii waan ku jirnaa waxaan u dhismi doonaa baligu muddo 2 bilood gudaheeda waxaan u mahadnaqaynaa dhammaan qurbajooga ururka gaarodi waxaan u mahadnaqaynaa qurbajoogta Maxamed Daawud oo iyaguna guntiga dhisha iskaga dhigay oo hawl fiican qabtay labadooduba midhahoodii waynu aragnaa waynu taaganahay waxaynu taaganahay inuu joognaa balligii Maxamed Daawud ee la qodayay 2017 bishii November ayaa halkan gudoomiye hore ururka halkan uu dhagax dhigay in balligan la qodo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa qurba joogti reer gaarodi aadkii aadka uga qayb qaadatay sidoo kale waxaan u mahadnaqaynaa qurba joogta waxa weeye Maxamed Daawud ama MD oo iyaguna kaalin lixaad ka qaatay waxaan si gaar ah ugu mahadnaqaynaa qoladii reer gaarodi qurba joogta qoladii qaybta lixaad kala ka qaadatay oo ah reer qadar si gaar ah xogayihii hore ururka waxa weeye Ibrahim Xuseen oo lacag aad u badan ka soo ururay reer qadar waxa kale oo reer qadar aan ugu mahadnaqaynaa inay ka mid ahayd xubinta ugu lacagta badnayd iyaga Maxamed Jaamac labadii hablood ee ugu horreeyay lacagta ugu horbixiyay maadaama qasnatiga ahaa balligan lacag lagu bixiyo waa Suleekha Safiya Suleekha Daawud iyo Shukri Najib Cabdilaah Alweerar iyagana waa u ducaynaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay waa u ducaynaynaa sababtiisa waxaa lahaa gaarodi Maxamed Daawudna way iska kaashadeen dawladduna ka bay ku leeday waxaan leenahay dhammaan qurba joogta ayaa 90% lacagta bixisay mudane iyo marwaba waxaan leenahay ilaahay miisaanka xasanaadka
هيدو كده ربعهم لين هاي دولة ده وحن كبر إنه كأصلي نا إن أنا أرنية دون تونا نقال هرين جزت كلنا مذاح دقامات كديجا إن كنا يا سود ويا يدن كودة مناسبة دني لقط لقح دقة يدم ما يستير كدام خني ما هذا ودنا وحيس كلا أدو يسحل قامي تد كديجا إن كان بيش الدكتة جارودينا قعوي بيجدونا كجيستي أدي أتبان وقوم هاد علينا دولة ده إنه كل شيء إنه هدي الله يرا intaayna wixii ka dhiman balliga ay ku darto waxa weeyaan ina ilaashataan oo u feejignaataan oo ka xumeynaya ka qabtaan masuuliyiinta magaalada odayaal wax garad qurba joog iyo haweenka deegaankani ka soo jeeda ayaa iyaguna dhankooda halkaasii ka hadlay isla markaasina soo dhaweeyay dhaamkani arinta marka ugu horeysa waa soo dhaweeyna ilaahay baan ugu mahadnaqayna marka koobaad waxaan ugu mahadnaqayna kaalinta weyn ee ka geysteen gudiyada maxamed daawud waxa kale oo ugu mahadnaqayna markaasii ururka gaarudi oo xilween iska saaray qaraanka ku baxaya halkana 495 bixiyay waxaan leeyahay halkii ay ka soo saarteen iyo tacabka ay sameeyeen miisaanka xasaraadka ilaahay ku daro aad baan ugu baahnaayeen maanta wax weeyaan baliga aan oo keenteen wax qura un baan ka jecelahay dambi dhaaf iyo jannada in allaaliye inta kale biyaha saan ugu jecelahay guday iyo dibad intii ka qayb qaadatay waan u mahadnaqaynaa gaarodi iyo md oo labadaba saarin yiin waa in loo duceeyo insha Allah iyagaana lahaa fikirkan halkan uu iska daa wax kale oo malcaamad male iskuul male dhaqtar male booliis male waxay leedahay degmadan yare ma jirto waa aragtaan ishiina waa idin macal gudida gaarodi ee gacanta ku haysa lahayd hawlgalkeeda aad baan iyagana u soo dhaweeyay waxaan leeyahay midhiha beerteen goosashadiisii baynu taaganahay gudiga maxamed daawud ee iyaguna iska xil saaray inay hawshan hir gasho waxaan leeyahay idinka maanta waa la gaaray midhihiina waa kuwa maanta la goosanayo waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan dadkii ka soo qayb qaatay dhan walba haday gaarudi tahay haday deegaanka tahay md waan idiin ducaynaynaa waan idiin mahadcelinaynaa injineerka shirkadda ku guuleysatay dhammaystirka dhaamkani oo isaguna ballan qaaday inuu muddo 2 bilood ah ku dhammaystiri doono dhaamkani aniga waxa ii tahay sharaf inaan maanta joogo oo shirkad aan shaqsiyan u leeyahay ay ku guuleysatay qodidda ama dhisidda balligan waxaanan idin ka markhaati kacayaa in aan sida ugu dhaqsaa badan leh oo weliba tayo leh shaqada loo qabani doono deegaankana wixii kale ay u baahdaan shirkaddu ay la qabani doonto ugu dambeyntiina mas-uuliyiin ka socday wasaaradda horumarinta biyaha ee Soomaaliland ayaa dhankooda ballan qaaday inay dhammaystiri doonaan wixii ka dhinma dhaamkan halkan laga qodayo wixii dawladda wasaaraddu ay u baahataan in maartay bacdaaba aan ahayn ee kalena ee farsamo leh ee lema hadii ba xukumaayo talo kale leheba wasaaraddu way idin soo dhaweynaysaa gacmo furan bay idin ku soo dhaweynaysaa in badan baa laga sheekeeyey waxay wasaaraddu ku darayso waxaan ka cadeynayaa in bacda iyo wax kasta u baahataanba ay wasaaraddu idinla garab taagan tahay dhaamkan oo ay hirgelintiisa lahaayeen ururka gaarodi ayaa waxa uu qorshihiisu socday muddo 3 sano iyo badh ah waxaana hadda ay sheegeen lagu dhammaystiri doono muddo 2 bilood ah Cali Fahad Saab TV Hargeysa shirkii lagu waday inuu madaxweynayaasha maamul goboleedyada Soomaaliya uga furmo magaalada Dhuusamareeb ayaa wararku sheegayaan inuu shirkaasi dib u dhacay Cabdirasaaq Koronto ayaa inoo haya faahfaahinta umurtaasi iyadoo maanta la filayay in magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug uu ka bilaabmo shirka wada tashiga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa baaqray kadib markii xalay tole kulamo gooni gooni ay yeesheen madaxda maamud goboleedyada iyagoo isla qaateen maalinta Sabtida oo shirku ka furmo magaalada Dhuusamareeb dhinaca kalena waxaa maanta hadal sharafeed u sameeyay madaxweynayaasha Puntland Hir Shabeelle Koonfur Galbeed iyo Jubaland madaxweynaha martida loo yahay ee madaxweyne Axmed Cabdi Kaari Qorqor madaxweynaha Galmudug waxaana shirkan diirada lagu saari doonaa muddo u socdo arrimaha ay ka mid yihiin doorashada ku soo socota dalka Soomaaliya khilaafka u dhexeeya madaxda federaalka iyo dowladaha goboleedyada arrimaha amniga iyo dib u eegista dastuurka isla markaana ay hore ugu dhaliileen dowladda federaalka ee Soomaaliya shirkan wada tashiga dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaa si weyn loogu dhigtaagaya waxa ka soo bixi doona maalmaha soo socda waa Cabdir Sakronto telefishka caalamiga Saab wax soo saarka beeraha ku yaala gobolka Togdheer ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay laga dareemayay kor u kac Axmed Xiis Ducaysane
ayaa warkaasi ka soo diray burco. Beeraha ayaa ah furaha horumarka dhaqaalaha dalka. Arintaas ayaa baryahan dambe u muuqda mid ay bulshada reer burco ku baraarugeen. Burco waxay leedahay ciid ku habboon beerashada. Waxaanu Rabbi ku galladay biyo. Magaalada waxaa mara togga ay kula magac baxday ee Togdheer. Walow beeraha burco badankoodu ku tiirsan yihiin xilli roobaad. In ka badan 90 greenhouse ayaa ku yaala burco, taasina calaamad wacan waxay u tahay horumarka dhanka beeraha ee burco ku tallaabsatay. Qolqol joogta iyo qurbo joogta Togdheer ayaa ku dhiiriday in ay maal gashadaan beerashada dhulka beeralayda burco oo u muuqda qaar loolan adag ugu jira sidii ay u dabooli lahaayeen baahida khudaarta ee ka tirta gobolka Togdheer. Walow ay jiraan caqabado yaryar oo hor yaala beeralayda, mid ka mid ah khabiirada cilmiga u leh beeraha oo ku sugan mid ka mid ah beeraha magaalada Burco isagoo hawl maalmeedkiisii ku jira, waxaanu ka xog wareysanay qaabka loo beero greenhouse-yada iyo weliba heerka ay marayaan wax soo saarka magaalada Burco. Mudane Cabdiqani Ibraahim Kayse Xayid oo inagoo xog warramaya wuxuu yiri, run ahaantii sida iminka u jeedaan sarac fiican baa horta meesha ka beeran, tacab badan baa la geliyey, waana runtii dadkii deegaanka Burco, dadka halkan waxaa geliyey qurbaha joogay. Waxa weeyaan beerahan waxa badankooda iskale dad qurba jooga iyo ganacsato dabcan sidoo kale dalka deganba. Run ahaantii hadda waqti xaadirkan Burco waxay ku jirtaa marxalad sidaan idin sheegay dardar beereeda, beero badan baa runtii hadda Burco ku yaala. Waxaanan runtii rajaynayaa sida qorshaha uu yahay inay Burco noqon doonto 10 sano soo socda xarunta wax soo saarka dalka. Marka hore waxaan bay ahayd xarunta wax soo saarka xoolaha sida idin ka muuqata halkan waxa weeyaan hab casri ah oo runtii hababka casriga adduunka wax looga beerto ayaa runtii halkan aan uga beernay Burco beeraha oo runtii suurta gelisay in shaqaale aad u yar ay beerti ka shaqeynayaan ay waqti yar kooban ku cabbi karaan, sidoo kale in greenhouse samaystaan oo iyaduna faa'iido ka ah dabayshii cayayaanadii maxaan ku dhahay buufintii faraha badnayd ee maxaan ku dhahay beeraha lagu samayn jiray. Run ahaantii waqti xaadirkan waxyaabaha aanu u kaafii kari la'aanahay qudaarta Burco waxaa ka mid ah oo hadda ay go'an tahay qudaarta Itoobiya waxaa ka mid ah markii hore maanaan isu diyaarin inaanu Burco ku filaano, waxaanu isu diyaarinay inaanu Burco wax yar oo ka mid ah un wax geyno, sababtuna wax kale ma ahayn de maanaan ahayn beerta qura ama beeralayda qura lagu xisaabtamayo. Waxaanu ahayn beeralay uun ahayd mar walba gacanta labaad. De anagu dhaliisha hadda ma lihin, dhaliisha waxaa iskale kow dowladda oo run ahaantii awoodi weyday inay beeralaydeeda ku dhiirigeliso dareensiisana dalku inuu iyaga sugayo. Runtii waxaweyaan dhaliisha kale waxaweyaan ganacsatada lacagtooda la jecel inay dal dabadeed kula yaacaan wax bisil un doonaya war waxaa bisilaad doonaysid marba la waaya sida tan oo kale. Waxay danta ku jirtaa runtii inaad waxa qeyrin ee dalkina yaal lacagta loo huro way jiraan runtii caqabado wax waqti xaadirkan dub u dhigay sida ay xoo kale. Run ahaantii horta qudaarta Itoobiya tan haddana waxa ay isbarbardhiga ku sameeyo sida halkan aragtaan qudaarteena waxay ka baxday runtii dhul refresh leh, dhul daalay oo hadda awood wax lagaga soo saaray haddii chemicals noqoto haddii waxyaabo kale noqoto. Sidoo kale wax weyn waa qudaar runtii aanu la jecelo ku beernay anagu ka beer ahaan dhadhanka ma eegna inta badan, laakiin waxaanu eegnaa ma biyo gelisa, miisaan ma samaysa, ma dhiiqaysa, wax weyn waxyaabahaas aanu qiimeyna iyagaa nagu soo celiya dalkan macaan oo Itoobiya ayaa dhan. Markii aanu eegnay runtii aanu eegnay waxaanu ogaanay qudaartan Itoobiya ay qudaar geedka laga jaray oo aan qayn gaadhin. Marka farqiyadaas u dhexeeya marka wax weeyaan mar walba waxa ka taya badan tan dalka. Sidoo kale waxaanu la kulanay qaar ka mid ah dadka ka ganacsada khudaarta ka soo go'da magaalada Burco iyaga oo naga xog waramay faa'iidada iyo ay u leeyahay wax soo saarkan khudaarta magaalada Burco. Khudaarta markaanu de ka hadalo khudaartii hore Itoobiya aad iyo aad bay noogu badnayd, laakiin iminka tabeerahena ayaa aad u soo badanaysa. Beerahena aan intaa iibinayna kuwa Itoobiya waxay noo yimaadaama waa daciif iminka Itoobiya iyo teenan teen ayaa aad u taya badan. Maxay ahayde waayo xataa xagga dhadhanka, xagga maxay ahayde wacnaanta, beerahena ayaa aad iyo aad u macaamilahooda. Ta Itoobiya hadda marka xabuubteena la keeno ariyada iyo tan Itoobiyaanka waxay jecel yihiin taariyada oo waayo tan Itoobiyaanka iyadoo la waayateena mooyaane ma qaataan wax la'aantun baa loo qaadanayaa mooyaane maaha qudrad macaan oo wanaagsan. Aqoonyahanada beeraha bartay ee ku sugan magaalada Burco waxay ku soo kordhiyeen beerashada casriga ah oo ay ka mid tahay halkan aan dhex taaganahay ee loo yaqaano greenhouse-ka, halkan oo lagu barbaariyo dhirta
كدبنا لغو بيرو دبدا أحمد حيس عبد الدعيسنة ساب تي في برعو حكومة ده الصومالي لان يا تايوان يا سود ويجي تاجر ده ووضن كمريكان كومبوشي يا حديد كده حمراي لبضع سيد دل دولة ده الصومالي لان يا تايوان يا سوين سود ويجي هذا الكسوي يا دولة ده مريكان كاسوي دولة ده مريكان كتاجر وكومبوشي حديد كده حمراي الصومالي لان يا تايوان سمالي لان يا تايوان ايا سو ساري قرالة كردون ايكا غفل عدني يان قوان كاي دولة دا مرايكن كو كوتها غفل شيس كان دحمراي وسارة دا هرمي حد دبدا يا سمالي لان ايا ناشاكتين يسوين وسو دوين يسو تاقرة دا مرايكن كو موشي حرير كعصب يا سمالي لان يا تايوان وحانا وسارة دا هرمي حد دبدا يا سمالي لان اين تاسي راعيسي هنا يا مرايكن كاي يا سمالي لان وداقان حرير قطة دار وسارة دا هرمي حد دبدا يا تايوان ايا ايضو ناشاكتين يسوين وقوم هاد عدن ايان قولها امان كياقل كعادة دالك مرايكن كا كاسو تاغر حرير كسومالي لان يا تايوان وحانا انتا كدرت وسارة داري ما حد بدا يا تايوان هيكا قوان تاي دالك تايوان هرومال انتا باريق افريكا ايه قودة هان بدوني دوردن تسيرة دا تايوان ايا ايه دو كتالة دولوين احا شينها وحانا هورو شاكتين تاي دولوت كمدح بنا شينها وحانا اي تاغر كيشا دلال بدن او كمدي هاي مرايكان كو بل سوحا جرع وليس بدن او شينه وكو هيا تايوان وسير كتيرسان مامولكا كونفور قلبين ايا حلكي سي وايي كدب مركي وحنطي مدحوين هيسا ورياه يغا احمد محمود يوسف ايا امور تاسينو يغيا مالمهي لسودا في وحا براها بلشدا قبصدي عد سراح كاسي او لغا دوبي وزيركي هرأي ورفافين تامامل قبلت كا كونفور قلبيد اي صوماليا اوغاس حسن عبدي عد كاسي او ان لقرنين حلق لدوبي ايو اللي اسمه وافجن كرابارانك وروسو عليها جا حتنا عبد عزيز وحور ربا إن وبرلمان كهاد جوا أيضا مستقبل كبير أيضا صعود دورنا ملحوينه. صح. أرنتاس وحنا قد جينا برلمان كسوة كونفروج البيت سوماليا. كل فرد يقول وو رأي وحن إن كان كيرد وانا وحاس وعي الله يسكت إلى عليو. إن كان ما نيت كيس هل سنة حوجا وقت ما يستي. أبى سنة وو هري. برلمان كان كر جينا إن مستقبل كأي مركو وقت يسول لما يستوى دو شقف في عنقر توكي دو قبوا هنا أي. حلك كقادان لكن برلمان كهاد جوجو سلعي مدحتويدو وفكريسو برلمان مدحوين سو دورن دونا ما حوالا برن دونا عدك سر تاهي لغا دوبي وزير كاسي ايا وحا دبهان شيه سحاقي شي وزير كي هوري ورفافين تا مرو لهدلي لان تافك سوماليغ ايدا عد بي بي سيدا عدك لغا دوبي وزير كا ايا وحا لغا ديهان كري سيدا آنو وقوقان عصانين سياسة دا حكومت دا او كترسانا ايا داليلا ووچي دي دولاد دا كونفور قلبيد ايو هقاميو مدحوين عبدعسيس لفتقرين adkan sirta ah ee laga duubay wasiirkii hore ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu baahiyay baraha bulshada isagoo u muuqday inuu ku kalsoon yahay qofka uu la sheekaysanayo amaba uu la wadaagayo xogta iyadoo qofkii uu ku xanqarsanayna uu banaanka soo dhigay waxa jira madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdiciis Laftagaran ayaa xilka ka qaaday wasiirka balse ma uu sheegin sababta xilka looga qaaday wasiirka shaqada laga yariyay oo la hadlay BBC da ayaa waxa uu sheegay in codka laga duubay uu yahay mid sax ah balse aan filin sida sanow sameeyay qof ay aad isku dhow yihiin wasiirka ayaa sheegay in ninka uu warramayay ay ahaayeen saaxiibo balse si khaldan oo sharafta bini'aadamka iyo dadnimadaba ka baxsan uu codka uga duubay kadibna baraha bulshada si khaldan ugu soo baahiyay taasi oo buu yiri sabab u noqotay in xilka laga qaado aan ka hayay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kadib qoraalka uu soo saaray madaxweynaha Koonfur Galbeed 4 bishan ee lagu sheegay in xilka laga qaaday wasiirkii warfaafinta ee maamulkaasi ayaa waxa wasiirku sheegay in qofkii ka duubay codkani uu cafis ka dalbaday arintaasina waa aqbalay maruu ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in makhaldame uu ilaahay yahay isagoo yiri walaalkaygii codkayga duubay waxa uu qaray inuu khaldamay dambina ay ahayd waxa uu sameeyay aniguna waxaan go'aansaday in saaxiibka sida khaldan codkayga duubay aan cafiyo wasiirkani warfaafinta ayaa waxa uu ka mid ahaa wasiiradii la soo shaqeeyay dowladdii Sharif Xasan waxaana xilkaasi uu hayay muddo 6 sano ah Axmed Maxamuud Yuusuf Television Kasaab xukuumadda Itoobiya ayaa markii ugu horeysay soo bandhigtay dadkii ka dambeeyay dilkii fanaankii caanka ahaa ee lagu dilay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya dilkaasi oo ay ka dhasheen khasaare fara badan mas'uuliyiinta dalka Itoobiya ayaa shaaca ka qaaday magacyada laba qof oo looga shakisan yahay dilkii dhawaan loogu geystay magaalada Addis Ababa ee saagii caanka ah Jaalo Hunte saaxil ay socdaan baaritaan ku aadan dhacdadaasi sida laga soo xigtay xeerarlayaha federaalka Itoobiya Adanaj Ababe waxa sheegtay in ragan looga shakiyay dilka fanaanku ay qirteen dambiyada ay galeen
waxaa lagu sheegay magacyada ragan la qabtay Tila Hunyami oo ah ninka xabada ku riday Hajalu halka Abdi Alamayahu oo ah ninka caawiyay gacan ku dheeglaha dilay fanaanka mas'uuliyiinta Itoobiya waxa sheegan in ragan dilka fuliyay ay ka amar qaadanayaan koox la yiraahdo Shayna oo hore uga goosatay jabhada xoreynta Oromia ee OLF Itoobiya waxa dhawaan ka dhacay rabshada ka dhashay dilka fanaankaasi waxana qalalasaasi ku dhintay dad ka badan 200 oo qof iyada oo la xidhxidhay dad gaaraya 2700 oo qof Gudoomiyaha xisbiga Daldhisna waxa uu ka waramay sida uu arko shirkii magaalada Dhuuse Mareeb uga furmay madaxweynayaasha maamul goboleedyada Soomaaliya Cabdi Shakuur Maxamed Xasan ayaa faafaynta warkaasi ka soo diray Beledweyn Gudoomiyaha xisbiga Daldhis oo ka mid ah saxaabta siyaasadeed ee dalka waan xafiiskiisa ku booqanay ayaa waxaan wax ka waydinay qoraalada ay soo saareen xafiisyada madaxweynaha iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha ee ku aadan arrimaha doorashooyinka dalka asiguna gudoomiyaha ka jawaabiyay su'aal ahayd sida uu arkay qoraalada ka soo baxay xafiiska madaxtooyada iyo waliba sidoo kale ra'iisul wasaaraha ayuu ugu horeen ku jawaabay waan akhriyay madaxweynaha war saxaafadeed ka soo baxay sidoo kale golaha wasiirada warkay soo saareen runtii golaha wasiirada warkay soo saareen oo ah in doorashadu ay waqtigeedii ku dhacdo waa arrin wanaagsan waana arrin soo dhaweyn leh ummada Soomaaliyeed dhan ay sugeysay laakiin sida noo muuqata shaqada dawladda iyo doorashadu waa dhacaysa laba kala tahay laba nooc ay u kala muuqata madaxweynahaana golihii wasiirada warkoodu taageeray ayadana dabcan labada war inaysan isla socnaad u maleysaa si ay isku la socdaan taas markaa halkaasan uga tagaya waxa kale oo macquul ah madaxweynaha hadalkiisii iyo golaha wasiiradu baa hore dhac u ahaayeen shirka maanta uga furmay dowlad goboleedada caasimada Galmudug ee Dhuuse Mareeb taasoo maaragtay qodobada ugu weyn oo dabcan miiska sarna ay ka mid ahayd doorashadu iyo waxa laga yeelayo iyo matalada gobolka Banaadir iyo arrimo kale oo marka xisbiga Daldhis horta soo dhaweynaya wada hadal kasta oo shacabka Soomaaliyeed dadkooda mas'uuliyiinta isku yimaadeen ay kaga marmi karaan in dowlado kale ay dhaxdhaxaadiyaan laakiin waxaad u maleysaa waxyaabaha ka soo bixi doona shirka Dhuuse Mareeb inaysan hadda ay rajo badan aysan muuqan waayo waxay ka hadli lahaayeen hadda mar horeba dowladdii soo saartay marun bay ka tahay ma wax kale tahay ka tahay waa su'aal kale oo taagan marka waxa noo muuqata laba dhinac markan ka fiirino dhinac waa muhiim oo wax in la soo dhaweeyo mudan wada hadalada dowlad goboleedyada dhinaca kale tana shirki tiro badan baa ka muuqda waxa ka soo bixi doona ayaga ruuxooduna inay isku raacaan inay adag tahay waxa ka soo bixi doona inaysan maaragtay aysan noqonaynin wax weyn oo hadda la sugayay inaysan noqonaynin waayo waxa ugu muhiimsan oo in laga hadlo mudan waa doorashadan iyo inay dowladda federaalka wa qayb ka tahay marka waxaan ugu baaqaynaa in dowladda federaalka war soo saarto in golaha wasiiradu iyo dowladda federaalka ay war soo saaraan iyo dowlad goboleed inay war soo saaraan waxa ka muhiimsan wada jir in war loo soo saaro ay soo saaraan dowladda federaalka dowlad goboleedada iyo xisaabta siyaasadda aadad mas Cabdi Shakuur Maxamed Xasan Zab TV Beledweyne Faransiiska ayaa Israa'iil ugu baaqay in ay joojiso qabsashada dhulka Falastiiniyiintu ay leeyihiin ay doonayso Israa'iil wariyahayaga Khadar Haybe ayaa umurtaas inooga waramaya Faransiisku wuxuu Israa'iil ugu baaqay inay joojiso qorshaha ay dhulka kaga qabsanayso Falastiin taasoo ay wado xukuumadda Tel Aviv madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron ayaa khadka taleefanka kula xiriiray ra'iisul wasaaraha midigta u janjeeray Yuhuuda Benjamin Netanyahu oo ka dalbaday in xukuumadiisu ay joojiso dhulka ay xoogga kaga qabsanayso shacabka Falastiin war ka soo baxay xafiiska Macron ayaa lagu xusay in madaxweynuhu Israa'iil u sheegay in tallaabadani haddii ay qaadaan ay tahay xadgudub ka dhana shuruucda caalamiga ah isla markaana dhaawac weyn soo gaarsiinayso xalka la rabo in lagu unko labo waddan oo Israa'iil iyo Falastiin kala ah waa isku daygii ugu dambeeyay ee madaxda Yurub ay ku rabtay in Netanyahu ay damiciisa ku hor istaagaan kaas oo ah in daanta galbeed Yuhuud kale lagu deegaameeyo isla markaana isku sii fidiyaan dooxada istaraatiijiga ah ee Urdun
qorshaha Israa'iil ayaa si weyn looga cambaareeyay gobolka bariga dhexe iyo caalamka oo dhan balse wuxuu taageero ka helayaa xukuumadda Washington isagoo madaxweyne Donald Trump taageero baaxad leh u muujiyay Khadar Hayba Saab TV dawladda Mareykanka waxay cunaqabatay in ku soo rogtay saraakiil ka tirsan xukuumadda Shiinaha sidoo inoogu waramayo wariyahayaga Ismaaciil Cabdiraxmaan Xasan dawladda Shiinaha ayaa si adag uga jawaabtay xayiraada dhinaca socdaalka oo dawladda Mareykanku ay ku soo rogtay saraakiil ka tirsan dawladda Shiinaha kuwaas oo ay ka mid yihiin xogeyaha guud ee xisbiga shuuciga ka taliya dalkaasi iyo weliba saddex mas-uul oo kale oo ka mid ah madaxweyne ku-xigeenka dalka Shiinuhu waxaana Mareykanku ku eedeeyay mas-uuliyiinta inay ka dambeeyaan xadgudubyada ka dhanka muslimiinta tirada yar ee ku nool dalkaasi Shiinaha kuwaasoo lagu magacaabo Uyghur waxaana hore hay-adaha u dooday xuquuqda aadamaha ugu eedeeyeen dawladda Shiinaha inay muslimiinta tirada yar ku haysato tacadiyo ka dhan ah aadamaha iyadoo loo beegsanayo diinta ay haystaan xafayeen oo hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Shiinaha ayaana ku goodiyeen xukuumadda Beijing ay qaadayso tallaabo ay kaga jawaabayso arrintan ay ku kacday dawladda Mareykanku isla markaana waxa uu ku eedeeyay Mareykanka inuu faragelin ku hayo arrimaha gudaha dalka Shiinaha waxaana intaa ku daray in dawladda Shiinaha ay ugu baaqayso Mareykanka inay ka laabato arrimaha noocan oo kale ah oo sheegay inay dhibaato u horseedi karaan xiriirka labada dal dawladda Shiinaha ayaa iyada hore u beenisay inay tacadiyo kula kacdo qowmiyadda muslimiinta ee ku nool dalkaasi xiriirka Shiinaha iyo Mareykanka ayaa hoos u dhacay sanadadii u dambeeyay balse xiisadda ka dhex taagan ayaa sare u kacday kadib markii Mareykanku ku eedeeyay Shiinaha in cudurka COVID-19 uu ka dilaacay leebka yaalla magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha dawladda Jarmalkuna waxa ay baaraysaa arrin nin ka tirsanaa sirdoonka waddanka Masar oo ka shaqeynayay xafiiska warbaahinta ee ra'iisul wasaaraha dalkaasi kaasi oo dabagal ku hayay wariyasha ka soo cararay xukuumadda madaxweyne Sisi Najaxadan Cunaaye ayaa warkaasina inoo faahfaahinaya xukuumadda waddanka Jarmalka ayaa dabagal ku haysa isla markaana baaraysa xogta nin u dhashay waddanka Masar ah oo ka shaqeynaya xafiiska warbaahinta ee ra'iisul wasaaraha dalka Jarmalka Angela Merkel sida lagu sheegay warbixin ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Jarmalka taas oo lagu daabacay wargeyska Bild ninkan ayaa loo ogaaday in uu sanado badan u shaqeynayay sirtoonka waddanka Masar dabagalka lagu hayay ninkan ayaa soo bilowday bishii December ee sanadkii aynu ka soo gudubnay sida lagu cadeeyay warbixintan ay soo saartay xukuumadda dalka Jarmalka ninkan ayaa sida wargeysku sheegay ka shaqeynayay in muddo xafiiska saxaafadda uu qaabilsan ra'iisul wasaaraha dalka Jarmalka waxaana taasi u sahlaysay in uu si dhib yar u helo xogta wariyasha tirada badan ee ka soo baxsaday ama ka soo qaxay nidaamka madaxweynaha dalka Masar Cabdil Fattah al-Sisi ee ku nool dalka Jarmalka sida laga soo xigtay afayaan u hadlay dawladda oo soo xiganaya wargeyska Bild ninkan waxa uu ka shaqeynayaa xafiiska warbaahinta ee xarunta ra'iisul wasaaraha dalka Jarmalka waxaana taasi u sahlaysay inuu si dhab yar u helo xog dhameystiran oo ku saabsan wariyasha tirada badan ee ka soo baxsaday nidaamka madaxweynaha dalka Masar Christian Meyer oo ah wakiilka ururka saxafiyiinta aan xuduud lahayn u qaabilsan dalka Jarmalka oo arrintan ka hadlay ayaa waxa uu yiri waa wax laga naxo in gacanta dheer ee nidaamka arxantarada ah ee Al-Sisi in ay xitaa khatar geliso saxafiyiinta reer Masar ee ku sugan gudaha dalka Jarmalka ayuu yiri dhinaca kale Sabrina oo ah madaxa ururka saxafiyiinta aan xuduud lahayn u qaabilsan bariga dhexe ayaa iyaduna cambaareysay talaabadan waxaana ku tilmaantay inay tahay arrin kale oo argagixiso ah Corona ay leedahay koox ka mid ah kooxaha kubadda cagta ciyaara ee dunida ugu caansan ayaa isku bedelay hudheel maxay tahay sababtu wariyahayaga Najaxadan Cunaaye ayaa umurtaasi inoo haya taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee ayagaas Amsterdam ayaa inkasta oo la xayiray horyaalkii kubadda cagta ee waddanka Holland haddana loo ogolaaday in ay soo galaan garoonka kooxdoodu ay iska lahaydaa marka uu ka duwan yahay jawiga sidii hore dadkuna uma soo diyaar garoobayaan in ay buuqaan oo taageerada ay kooxdoodu hayaan ay muujiyaan maxaa yeelay meeshaba ciyaari ma taalo waa hudheelka cuntada ee Langstallen oo loo soo raray garoonka kubadda cagta ee Johan Cruyff ee kooxda Ajax Amsterdam taageerayaashan ayaa loo jaraya tigidho ay ku soo galaan garoonka oo qiimahoodu yahay 100 ilaa 100 guinea hadii ay rabaan in ay ku soo dhaxunteeyaan garoonkaasi dadka garoonkaasi iska soo xadiray ayaa kaliya loo ogoleen in ay garoonka dhexdiisa ku cunteeyaan hase yeeshee waxa ay soo booqan doonana meelo kala duwan oo ay ku jirto xitaa qolka labiska ciyaartoyga horyaalka Holland
waxa konton iyo lix dhibcood iyo shan iyo afartan gool ku hoggaaminaysa kooxda ayaga ee Mr. Tama halka kooxda Eyser Alkamara oo aata ku soo xigta ay leedahay 7 iyo 7 gool hase yeeshay ee dhinaca dhibcaha kala simantay kooxda ayagas isla markaana leh konton iyo lix dhibcood Ra'iisul Wasaaraha waddanka Holland Mark Rutte ayaa waxa uu xayiraad ku soo roogay ciyaaraha kadib markii uu dalkaasi ku faafay cudurka safmarka ah ee COVID-19 dawladda Imaaraadka Carabta ayaa ganacsadeed lagu eedeynayo inuu dawladda Mareykanka lacag ka dhacay u gacan gelisay FBI-da waddanka Mareykanka wariyahayaga Ismaaciil Cabdiraxmaan Xasan ayaa warbixin umurtaasi la xidhiidha magaalada Hargeysa ku diyaariyay ganacsada caana u dhashay dalka Nigeria kaasoo ku noolaa magaalada Dubai hayso taga Imaaraadka Carabta ayay dawladda dalkaasi u gacan gelisay FBI-da Mareykanka oo muddooyinka u dambeeyay raadinaysay kuna eedeynaysay inuu musuqmaasuq iyo wax istaba marin u gudaha dalka Mareykanka kaga dhacay lacag kor u dhaafaysa malaayiin doolar FBI-da ayaa ku eedeysay inuu weerar dhinaca internetka ku qaaday hay'adaha ammaanka ee dalka Mareykanka iyo weliba inuu bangiyo ku yaala dalka Mareykanka siyaabo khaldan lacag uga dhacay isagoo la shaqeynaya kooxa burcada oo dhinaca internetka wax ku dhaca Ramon Abbas waxa kale oo lala xireen inay saaxiib yihiin kaasoo isagana lagu eedeynayo inuu ka mid ahaa kooxaha dhinaca internetka ku qaraabta isla markaana caawiya ninkan waxaana hadda uu ka soo muuqdeen labadooda maxkamad ku taala magaalada Chicago ee dalka Mareykanka Ramon Abbas ayaa shaqsi si weyn uga caana baraha bulshada gaar ahaan TikTok waxaana asxaabta ku xiran bartiisa TikTok lagu qiyaasay inay kor u dhaafayso 2 milyan iyo 500 kun oo qof qareenka u dooday ayaa beeniyay in wax istaba marina sameeyay ninkani waxaana uu sheegay in lacagtan uu ku helay xayeysiisa uu sameeyay shirkada kala duwan waa markii ugu horeysay ee dowladda Imaaraadka Carabta ay maxaabiis u gacan gelisay dowladda Mareykanka mana jiro sharci u dhexeeya dowladaha Mareykanka iyo Imaaraadka Carabta oo fasaxaya in dhinacyadu is weydaarsadaan maxaabiis daawadayaasha nagala socda dunida intaynaan warka caawa isku macasalaameyn aan mar labaad dib idiin xasuusiyo qodobadii warka caawa ugu doorka roona dowladda Mareykanka ayaa markii ugu horeysay taageero u muujisay xidhiirka cusub ee dhexmaray Soomaaliland iyo Taiwan halka xukuumadahaasina ay ku bogaadiyeen mowqifka ay qaadatay xukuumadda Washington shirkii la filayay inuu madaxweynayaasha maamul goboleedyada Soomaaliya uga furmo magaalada Dhuusamareeb ayaa la sheegayaa inuu baaqday wasiir ka tirsan maamulada ka jira Soomaaliya ayaa xilkiisii ku waayay kadib markii uu xantay madaxweynihiisa xukuumadda Itoobiya ayaa markii ugu horeysay soo bandhigtay magacyada raggii ka dambeeyay dilkii fannaan dhowaan lagu khaarajiyay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya kaasi oo ay ka dhasheen dhacdooyin badan oo khasaaro badan geystay dowladda Imaaraadka Carabta ayaa ganacsade lagu eedeynayo inuu lacag badan ka dhacay Mareykanka u gacan gelisay FBI-da Mareykanka dowladda Kenya waxay soo rogtay sharciyo cusub oo lamaanayaasha faraya inay iska gursan karaan khadka internetka inta uu jiro xanuunka COVID-19 guud ahaan daawadayaal intaasi waxa ku eeg warkii habeenimo waxaana warka idinla socodsiinayay aniga oo Cali Fahda intaynu daawadayaal ku kulmayno wararka kan xiga dhammaantiinba